waxaan ka bilaabayaa bravo bravo oo lagu bedelay hadda xusuusteen ciyaartoyinkii haat lagu bedelay sababahan oo macallinka loo arkay inuu jecel yahay kubadii inuu goalkeeper soo bilowdo markuu goalkeeper soo bilowdo maxalla kubadiisa oo Guardiola saas ay tahay inuu kubada goalkeeper soo bilowdo afartan in la dheelo haduu waayo inuu sixiska la dheelo haduu waayo inuu iska bixiyo marka waxaan arkayaa Guardiola bravo doortay choice fiican waaye inkastoo safekiisa sida hadda sheegayskin sheetkiisa ma badna waxa ku soo haray waxa taabatay Ibrahim ciyaartoygan John Stones oo bench ku jira John Stones and listash markii ka hadlay Andy Tosun oo kala midow ka hadlay wuxuu leeyahay lacag badan oo ku fadhiya 50 million pressure saaran laakiin runta hadda guli lugtiisa dhulka kuma sugna systemka cusba oo Guardiola uu la yimaaday oo Bastankii uu keen waayay ciyaar badan oo khalkhalay marka waxa la isleeyay ciyaartana dad taqaan waxa ka dhacay Anfield macallinkii Ferguson oo dacsuustid wuxuu dhahay 28 sano macallaha garoomada ugu naxib yahay waa Anfield maxay li taageerasho xaarkisa qaar istaa ku dhameysanay oo ba fadhiisaneen bu qeylada inooskii zaid marka ciyaartoy daayir oo lacag pressure saaran tahay Anfield imaaday Boston zaida pressure ka Liverpool ciyaartoyday kugu soo aadayso distance ay ku soo jaraayaan daqada gudooda marka waxaan dhig karaa ku saxsan yahay Kolarov in meeshan la dheersiyo Kolarov uu ka degan yahay professional boss-kiisa ma aha laakiin uu ka degan yahay marka fiirisid maxalay ilaala Johnson uu ka degan yahay mas'uuliyadaas uu qaadi karaa Otamendi Otamendi ayaa la taagan Ibrahim Otamendi marka fiirisid waa ciyaartoy difaaca labadan bari ciyaartoy fiican waa fiyaatadiisa iyo kubadda inuu kula qaybsado ku fiican laakiin waxaan arkayaa maalmahan dambe in maxalay ilaala kooxda Man City oo khaladaad u keeno oo degdeg ah asagoo raba kubadda inuu la tiigsado lafta isii taasoo waxay keentaa isbeeskii mas'uuliyadda ay u beerdareya taasna looguma baahan ciyaartan oo kale aan fiil inuu Otamendi saas u dhigo waa inuu mas'uuliyad saara always dhulkiisa fiirsadaa maxaa kan ku soo haray Sanye Kliche labada garab Sanye Kliche aniga aan ahaan horta Sanye ma qabi maxay leey Sabaleta aa ka akhli badan weerarka ku fiican Sanye wuxuu sameeyaa kubad uu karo saakiliya Sabaleta laakin eriyada waa gala hada Ibrahim aragtid wuxuu u dheelay hata gool u dhaliyay ciyaartan ciyaartii koreysay wuu dafciisa wanaagsan dafciisa Sanye wanaagsan laakin Sabaleta laftigiisa aniga Sabaleta safilaa laakin macallinka waxa laga yaabaa inuu labadooda fiisikalka inkastoo labadan fullback nin banaanka yaa la u san jirin Kliche boosan wuxuu ka helay Kolarov gudaha imaaday Kliche waa ciyaartoy neef badan akhligiisa afka hore ma fiicno oo ciyaartoy ma aha crosskiisa iyo dheelitaankiisa gudaha fiican yahay laakiin neef u haya Anfield waa baashan ciyaartan ciyaar fudud ma aha waxaa neef aan la isticmaalaya marka neeftu waa anfacaya qadka dhexe welcome back Fernandinho nin Brazilian ah ninka ay tabeen ah maalmahan fiyaato badan Bastanka isku xiri kara Kolarov Otamendi iyo Yaya Toure iyo Mahala Silva Ibrahim nada fiirisid kubadda waxa ugu muhiimsan caloosha ninka ka dheelaya haduusa confidence laheen waxa kugu dhacaya waxyaabo badan lagugu sigaayo very easy maxala ama goal fudud in laga helo marka Fernandinho best passer waa dhexdaan ka dheelaya Yaya Toure waa aragtay rekordkiisa maadaama guddu goon maqan yahay asaga iska le booskan waa ujeeda 5 games uu dheelay 5 uu sameeyay Yaya Toure absolutely ma su'aal male Silva engineerka waa goal passay ciyaartii oo maxal yiraahda ishaq arsenal sidii de bruno asbuu bedeli doonaa dadka asagii de bruno switch waaye waa ku wareersaa laba noodiisha waa midkan footballer waa farsamo badan yahay de bruno la waxaas dhilaaba ciyaartoyda iga yaabisay waa inta kubada taawana maxay yelee kubada intaysan iimaan uu ogyahay meeshu geyn lahaa waxay ku amaanaan kuwan analistiyasha kubada intaysan iimaan uu ogyahay meeshu geyn lahaa markay imaato iska badaaba marka badanaa bruno ugu miimaanay sid visionkiisa goosha uu fiican yahay aguero stalin inuu quudiyo goolalintiisa ma xuma inuu goosha aadiyo isaga laftigiisa biraha xisaabtay ugu jirtaa haddii uu space yar arko uu ka dhalin karaa aguero su'aal ka taagna laakiin Sterling Busquets Sane Navas haddii badan fadhiyaan runtii kuwaas oo dhan way fadhinayaan Raheem Sterling oo lacag badan ku fadhiyay barashada tiimkiisa hore u baxaya gool Arsenal big games ka dhaliyay marnaba choice ma jiro oo ku fadhiisid maxaa yeelay ciyaartoygu wuxuu sameeyay gool oo individual ah directed garabku ka soo qaatay Arsenal goolku ka dhaliyay Jago Porter weyn u khiyaamay oo marka waxa weey goolkaas credit badan ku helaya aguerna sidaan sheegna waa dib ugu haya sanadahay yaa dib ugu haya halkanaas leedahay filmzoonkan meeshan aniga Man City leen abaad qurux badan waaye laakiin waxaan qaba meeshan maaragtay Kolarov iyo Stones ee Kolarov marka fiirso wax badan ay Kolarov aadamo maxay la Stones difaac fiican waa waxa umlaysa laakiin oo fudayd badan ku jiro oo kalsooni la'aanta difaacyada badan oo adduunka marka fiirisidna macnaa dhalinyarada maadaama ay da'dooda 20 iyo ilaa 26 ku hooseeyso difaac si kastoo fiican ma fadhiisto difaacyadu waxay ku fadhiistaan 28 ilaa 30 marka ay gaaraan da' ahaan ay difaacyadu waxay noqdaan difaacyo xoogaha oo fadhiyo hayeshe waxaan sidoo kale aan bedeli lahay oo maaragtay
يعني تقول هدي أنا هيستو جدا كان مدام وجدا كان وجوجين سجاله سدوا كله وحومله سعينه هلاي إنه هلاي لين أب في عن ويلك ليفربول ستالين ستالين عيارة ليفربول إنه هلا لين أب في عن مدام وكلسوني اللي جدا ليه وكهلاي تبرع عصب كارديولا كارديولا مركز الدين إنه هرتر كل مدة جدا بيه تطبيته من كل جدا بيه يارين شبرال يشتى كل جدا بيه ما ترتب يارين runti marka fiiriso horta percentage kan aan shanti game ugu dambeeyay ibraahin meesha uu iska leeyihiin maxay la dhayn fc liverpool waxa heshay hal loss mid draw ah saddex win ah heshay shanti kulan ugu dambeeyay meesha uu iska leeyihiin marka draw ugu horeeyay loss lasta ku xigay oo ay ka kabsadeen saddex badis ay igu xujiyeen marka 66% waaye laakiin meesha hata marka ibraahin si fiirisid liverpool badinta ay badinaysaa aad u sii qurux badan maxay le middlesbrough 3-0 waaye waa ciyaar aad u qurux badan and everton 1-0 waaye another clean sheet waaye loo baahan yahay ciyaartan stoke 4-1 waaye marka fiirisid last 3 games liverpool waxa laga dhaliyay hal gool kaliya marka fiirisid maxaa la yiraahdaa man city ayagana last 3 games hal gool laga dhaliyay marka waxaas leeyahay wax walbaba way isleegiyeen 17 kulan ayaga dhaxmaray ugu dambeeyay 17 kulan dhaxmaray lix liverpool balse afarna lix liverpool balsey oo home ah ee maxalla yiraahdaa loss kana waxa waa afar waay doona bridge todobaad bridge waxa kadib dhawiyey dabcan waxa kadib dhawiyey marka adiga ciyaartan ciyaarta kaliya oo marka fiiri analyst iyo journalist ayaa shaqo ay dhahayaan very controversial waxa macnaheedu yaa badinaa in la go'aansado aad iyo aad ka tahay Ibrahim qirtan